qabaadiga xukuumad saabsana golaha kuma saabsana golahani waa golihii wakiilada shacabka wakiilada ka ahaa uu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadu inuu ka fadhigii koowaad warqadi noo soo qoray adiguna inaad noo akriday waad mahadsan tahay mudanayaasha golaha wakiiladuna mahadsan yahay guddoomiye dalkani curka ugu lahaa golayaasha wakiiladuna markuu ay labada kolemoda ay maaragtay kalbarti midaysan yeeshaan waxa sharciga maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka barnaamijka dowladda laga siinayo dhaqaalaha dalka maaragtay warbixin ka siinayo labada gole xaalada lacageed iyo xaalada nabadgelyaba uu dalka warbixin ka siinayo arrimahaasoo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada anigoo maxamed abiib ah oo nabahay mudane lasoo doortay su-aalo badan baan qabaa ma kula tahay guddoomiye adigoo raalliya adigoo mahadsan inaad codsiga iyagaayo fariinteeda qaado adigo guddoomiyahayga golaha wakiilada ah oo berri toole haddii laha yidhaahdo aanu madaxweynaha jamhuuriyadda wixii su-aal aan qabno aanu ku weydiino khudbad shaqadadiisa kabacdi intaba baan guddoomiye sheegayay aad iyo aad bad mahadsan waaye fadlan waxaan jeclahay waxba maan furin su-aalaha maan furin waxaynu samaynaynaa hawsha iyadaa labada shir guddoon waynu ka tashanaynaa waxaynu markaa noqoto talana inaa isla go-aansan doona waynaga baxayaan saxaafadda iyo shaqaalaha labadu way mahadsan yihiin goolahu baa isu hadhaya waad mahadsantiin mudanayaasha arrintooda waa tixgelinaynaa saxaafadda way fasaxtay dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed